السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي أشقي ما بدن كلان تونا سن كنا سردوا هذا البرنامج كأن كل وده أنا شيكو ينكو بدعة كو وده وحي ساب بدن فلان دا وده ديات يا صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحب بدن جوكت ده نو حير مقال كنا لا جري وأنا كم أسنتي وأنا جانو مجلسين وعنكو بالله بنا كو حد جلسي يارين كذا فرنسي خاطر كان يارين يعني إنجول كانت أو جرام هذا كم خنا دور عند السنة كان كديمان صدق كل حاله مستقبل كيس جلسي نو كسر لابتو دو عن سجوكت أو يار شك وين أو كجرو مع إن جراهم بوتر نو كفي كلام مستقبل كسر دو كمر ملا إنجول كانت markii dabcan internalka gudaha kooxda Chelsea la fiiri waxa la leeyahay wiilka lagu magacaabo Jacko Mesa kulankii ugu dambeeyay kooxda Blues waxa loo keenay la ciyaarsii inuu kooxda la sii qabsado waxaan loo diyaarinaa mustaqbal ahaan inuu noqdo shakhsiga bedeli kara N'Golo Kanté sida haatan shabakada football London ee daabacaysa wiilkan wuxuu ka imaad Aston Villa xagaagi dhawaa waa ciyaarriyante wanaagsan qadka dhexe ka ciyaara mustaqbal fog leh saadartay markuu waxa la shakhsiga saxda ku haboon N'Golo Kanté inuu bedelo waa ninka lagu magacaabo Conor Chakwemeka kaasoo dabcan lagu kalsoon inuu kooxda Chelsea la qabsan karo sidoo kale xilciyaadka markuu soo ilaado booska dabcan Kanté toos loo wareegi karo Kanté da'dan way ka daba imaaday dhaawacna uu haya qandaraaskiisa uu ku eegay dhamaadka xilciyaadkan dhinaca kale waxaa jira option kale ciyaaranka lagu magacaabo Mohamed Camara waqti fiican ku qaadanaya kooxda AS Monaco xagaagi dhawaa Red Bull Salzburg joogay laakiin Monaco soo qaatay kadib markii Alan Tujaname 100 milyan oo euro ay ka siiyeen kooxda Real Madrid ciyaarankan tayd wanaagsan waxaan ka hadlaynaa Mohamed Camara haatan wuxuu noqday xidig dabcan saldhigta Monaco French League ka dhex muuqdo Chelsea waxay kalsooni badan ku qabtay inay ku heli karaan ku dhawaad 30 milyan oo euro saadartay marka waxa la leeyahay Camara asigana option kale kooxda Chelsea liiska ugu jiro in dabcan ay galiyaan booska N'Golo Kanté sheekooyin kale oo kubadda cagta soo qaadan kana waxa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan kulankii dabcan ugu dambeeyay final meetingkii dhex marin lahay Rafaelio qoyskiisa iyo wakiilka dabcan sida gaarka u matalayo iyo waxa leh maamulka Milan uu baaqday kulankan wuxuu ka dhacay laakaas Milan xarunta kooxda Milan laga maamulo laakiin shabakad tuta mercato web waxay leedahay sababta dabcan uu baaqday kulankan lama sheegin saadartay waxa la rajaynayaa jimcada ama waxa leh 4-laad saac nagu soo foolna kulan kale inay wada fariisan doonaan Rafaelio qoyskiisa matalayaan iyo sidoo kale dabcan wakiilka cusub uu sameystay kadibna go'aan ay gaari doonaan ku aadan ciyaaranka mustaqbalkiisa in la xaliyo ma jirta fursada uu qaybka noqon karo Rafaelio wakiilkiisa hore George Mendes oo meesha laga saaray waxaa la leeyahay farsamo ahaan agaasimo Maldini Rafaelio iyo qoyskiisa way heshiiyeen laakiin heshiiska dabcan wuxuu dhab noqonayaa ma official noqonayaa markii dokumentiga la saxiixo warbaahinta la hadla farsamadaas kan iyo dhiman Milan waxay wadaan isku day ugu dambeeyay ku aadan Portuguese-kan tayd 23 jirka ah qandaraaskiisa uu gaarsiiyay June 2027 sidoo kale sanad kasta la siiyay 7 milyan oo euro iyo 1 milyan oo gadaal laga siin doono marka dib u dhacaan walaac ma muujinayo ka dhawaajin tuta mercato web waxaan sugnaa ay leeyihiin inta la gaaro action ka xigo Italian sarada kooxda Milan ciyaaran in Rafaelio qandaraaska uu saxiixo walow ma dhaxlaas la gasaada Sportive ee sheega Milan yoolkooda uu yahay inta uusan koobka adduunka bilaaban in Liao qandaraaska laga saxiixo asxaabta qiimaha badan sheekooyin kale kubadda cagta isla Milan qusay waxa qaybka Jales de Catalar ayaa kooxda ku soo laabanaya kulanka Monsan uu ciyaari karaa sida haatan laga soo xigtay xarunta Milan gaar ahaan shabakada December Milan waxay leedahay Jales de Catalar tababarkii ugu dambeeyay kooxda Milan ciyaartay uu sameeyay uu ka soo muuqday 20 jirkan Belgiumka saddexda kulan ee ugu dambeeyay Milan ciyaarta qayb ma uusan ka ahayn dhibaato dhaawac dhanka murqa uu qaba laakiin sabdiga kulanka ee dabcan Milan hoosti galeen doonto kooxda Monsa oo iska leh Silvio Berlusconi milkiilihii hore kooxda Milan qayb ayuu ka noqon doonaa Jales de Catalar tani waxay u tahay akhbaar wanaagsan macaan Stefano Pioli oo ciyaarahan kastoo kooxda u soo laabtay muhiim u ah maadaama Milan dhaawacyada ay ku badan yihiin kooxda Rossoneri oo horyaalka Talyaaniga difaacan 17 kulan ee aanan waxay guuleysteen 7 kulan oo kamid ah inkastoo 3 dhibcood ee ka hooseeyaan kooxda Napoli oo high flying ka ah Milan waxay u arkaan kulanka Monza inay u tahay janis weyn sabtiga hadii ay garaacaan kooxda Monza waxay eegi doonaan kulanka dhexmara Napoli iyo Roma wuxuu ku soo idlaan karaa iyadoo dabcan Milan ku kalsoon tahay Jose Mourinho in uu Napoli hakin karo ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna xitaa macallin Max Allegri shirkiisa jaraayad ka hor kulanka Juventus ee jimcada ciyaaraysa Empoli wajahayaan wuxuu ku sheegay in ay tahay tilaabo waali ah sidoo kale riski ama halis badan leh haddii Chiesa iyo sidoo kale Pogba ay kulankan ciyaaraan saaxiibada qiimaha badan Juventus waxay u baahan tahay soo laabashada labadan star gabi ahaanba haatan waxaa la way ka soo baxeen qolkii daaweynta Jimic way ka soo baxeen tababarkii qaaska way ka soo baxeen hadda waxay qayb ka yihiin tababarka kooxda kuwaad ee sameeso saa darteed waxaa jirta rajo wanaag ku aadan inay ciyaari karaan kulanka jimcada Allianz Stadium Juventus kula ciyaaraan kooxda Empoli laakiin Allegri wuxuu leeyahay tani waa waali oo wuxuu dhama keeni doon labadan ciyaartoy wuxuu u baahan yahay ka dhawaaji dulqaad iyo taxadir badan saadartay wuxuu liwa laba ciyaartoy muddo dheer garoomada ka maqnaayeen inkastoo dabcan uu Chiesa siin kara janiska macquulka maadaama Chiesa sabdigii kulan saaxiibtinimo Juventus danyarada ciyaaraya ama tiimka labaad
oo la ciyaaray. Si kastaba ahaatee, Allegri labadan ciyaartoy wuxuu sheegay inuu asiga manage garan doono, sidoo kalena u baahan yahay in xilli ciyaareedka qayb ka noqdaan. Wuxuu leeyahay seasonka waa fog yahay, inay soo laabteen waa good news, laakiin wuxuu dhahay si degdeg ah garoomada laguma arki doono. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan kana xaqiiqay wiilka lagu magacaabay Gravenberch afku furtay, wuxuu leeyahay waa li soo saaray kooxda FC Bayern Munich markaan imaana waxaan qabo ka dhawaaji inaan qadka dhex horeysan doono, sidoo kale todobaadka si ciyaar doon, laakiin ninkan hadda gudaha garoonku diimaysan ka warqabno Champions League iyo Bundesliga inta badan ma ciyaaro. Macna Julian Nagelsmann wuxuu ka hormariyaa Joshua Kimmich iyo sidoo kale Sabitzer iyo ninka lagu magacaabay Leon Goretzka. Sidaa darteed, wuxuu Ryan Gravenberch waxaa ii fiicnaad kooxda Ajax inaan sii joogo ama aan ku biiro naadi aan boos joogtaa ka heli karo. Mar uu la hadlay Sky Dutch, wuxuu sheegay wiilkan inay maamulka Bayern soo sireen. Wuxuu dhahay Oliver Kahn iyo Agassime Hassan Salah Midget markay heshiis ila galayeen ballanku waxaa ka dhawaajiyay inaan si joogta u ciyaari doono. Laakiin ninkan waxaa ka baxay garabkiisa macna Julian Nagelsmann. Ciyaarankan wuxuu leeyahay waxaan haatan sameeyay ma aqaan, xaaladdan way u adagtahay ka dhawaajiyay waqtigii Ajax, waqtigana way kala duwan yihiin. Balse macalin kooxda Bayern Julian Nagelsmann wuxuu u sheegay wiilkan uu isdajiyo Janiskiisan uu iman doono. Wuxuu dhahay Bayern waa big club, dhammaan ciyaartoydu isku mid ka dhawaajiyay, marka fightingkiisa hawadu ka dhawaajiyay dagaalkiisa dhanka tababarka ah, Janiskiisan waa siin doonaa. Aniga waa qaba midaas Gravenberch waxaan islaha Bayern booska muhiim doon, laakiin macna Julian Nagelsmann Gravenberch maxaa lagu gaaraa ninkii Leon Goretzka ku keenan ka warqabnaa, oo Goretzka uu kursiga ka geliyay mararka qaarkood, wuxuuna ciyaar siyaasabid sare u keenaa. Horta Kimmich waa lama taabtaan, oo dabcan waa kaabaha kuwaad ee qadka dhexe ah. Goretzkana wuxuu aan jirin lama taabtaan, laakiin dhowaanahan tan iyo markii Julian Nagelsmann kooxda uu qabtay wuxuu bilaabay sabid sare kasoo qaatay kooxda RB Leipzig inuu ciyaar siiyo, oo mararka qaar xitaa Leon Goretzka fariisiyay. Marka Gravenberch intuu jooga meel, Leon Goretzka booskiisa shaki la gelinayo. Asxaabta qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa caawa Europa League jiro. Arsenal waxay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo PSV Eindhoven, kulan hore u baaqday oo la ciyaari lahaa bishii September, laakiin geeridii boqoradda Ingiriiska ee aaska loo sameynayo baro diqi jirtay kulankaas baajisay. Sidaa darteed, caawa kulankan bilaaban doono 8 fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxaa loo daawan doonaa 2 xiddig oo waqti fiican ku jiraan, waa Gabriel Martinelli iyo sidoo kale dabcan Cody Gakpo. Weliba si gaar waxaa leeyahay Cody Gakpo wuxuu iska gadi doonaa kooxaha Premier League oo baadi goob ugu jiraan sida Man United, naadiyo kaleeto. Sidaa darteed, shabakada WhoScored waxay sameysay kombarism labadan xiddig eebtaan waxaa lagu saleeyay kulamada horyaalka iyo waa Europa League. Markii aan fiirinay dabcan Martinelli waa 20 jir, Cody Gakpo asigana waa 30 jir. Xilli ciyaareedka markii la fiiriyay Martinelli wadarta guud kulamada ciyaar waa 13 kulan, horyaal iyo Europa League 12 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan oo beddel ku soo galay. Cody Gakpo asigana 13 kulan lagu soo bilaabay. Martinelli 4 gool shabaqa gaarsiiyay, 2 caawin lagu sameeyay. Gakpo waxaa uu diiwaan gashan 12 gool shabaqa gaarsiiyay iyo 8 caawin uu sameeyay, waa markii lasugu daro horyaal iyo Europa League. Schürrle markii aan fiirinay Martinelli cala ciyaar darbo kasta wuxuu ridaa 2.7 darbo ridaa ama kulan kasta, halka Cody Gakpo uu ridaa 4.7 darbo. Kii baaska muhiimka markii la fiiriyo 2.5 baas sameeyaa, baaska muhiimka Martinelli. Gakpana wuxuu sameeyaa sida uu diiwaan gashan 4.5 baas ayuu sameeyaa. Dribbling cala ciyaar waxaa badan, laakiin Martinelli oo 2.3 dribbling kulan kasta sameeyaa ama goysmo, ninkan wuxuu sameeyaa 2 dribbling. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dribblingka guuleystane, balse waxaa badan Cody Gakpo oo 60% goysmada u sameeya way sareysaa, Martinellina waa ku dhawaad 59%. Qiimaynta shabakadu iskood labadan xiddig markii la fiiriyo seasonkan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu heystaa Cody Gakpo 8.6 heystaa, Martinellina 7.24 heystaa. Tonight labadan xiddig waa iskood imaan doonaan kulan dabcan xiise badan, Arsenal iyo PSV Eindhoven ciyaarayaan, laakiin statistics-kan waxay muujinaysaa Gakpo inuu waqti fiican ku jiro oo kooxdii hesha dabcan ay ka faa'iideysan karaan. Dhinaca kale, waxaa leeyahay caawa kulankan waxaa loo daawan doonaa ninka lagu magacaabo Bukayo Saka oo 3 kulan ee ugu dambeysay ama kulamada qaarkood kooxda Arsenal match winner u ahayd sida diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan. Leeds United waa ka warqabnaa todobaadkan guul muhiim u Arsenal siiyay. Waxaan ka warqabnaa tartanka Europa League Bode Glimt guul muhiim u ka siiyay ciyaartii Liverpool waalid ahaydna asigaa go'aamiyay oo goolkii lagu badiyay Bukayo Saka asigaa shabaqa gaarsiiyay gool kulaad qabsaday. Marka ninkan wuxuu kusoo baxay match winner, caawana waxaa leeyahay PSV Eindhoven asiga miyaa dili doono. Dhinaca kale, xoogaha kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Fadi Valverde ama Federico Valverde. Waan ka warqabnaa halka uu taagan standar ahaan iyo sida loo amaanay wiilkan dhererkiisa yahay 1.82 mitir. Sidoo kale, tan waa 40 jir, ku dhashay dhankaasi Montevideo Uruguay, Real Madrid uu ka tirsan yahay. Xulkiisa Uruguay intaana guda garan xilli ciyaareedka markii aan fiirino Real Madrid ahaan. Xujadii Ancelotti hore dhigay uu kasoo bixi rabaa sidii barnaamijka wargeysada kusoo qaadanay, laakiin overall this season maxaa u hirgelay. Markii aan fiirino La Liga, Spain wuxuu ciyaaray 10 kulan, 5 gool shabaqa gaarsiiyay, goolna wuu caawiyay. Champions League wuxuu ciyaaray 4 kulan, 1 gool ayuu shabaqa gaarsiiyay, 1 goolna caawin uu ka sameeyay. UEFA Super Cup-na 1 kulan uu ciyaaray,
ودرت الجوشان انت وان كلنا حل عرات كان عياري لح جول الشبق وجارسية سدوا كلا بقى عاونا وسمي ادمين سو هيك اللي جنتشان ايه طبعا كلن يسدد جوله كله جيش حل ليك انا افريج هان على عيار نكان جوله كله جيش اما الشبق وجارسية اما عاون ايو سمي سدوا كلا مركو هيك اللي جنت انك لو عابو فادي فالفردي لقد انجروت ودر سدوا كو ادنا حل عرات كان طبعا جول الشبق انو جارسية انو بكسو بحربا ويلي كان قندراس كل جيلو كوحدة مدريد وحوكو اجي صدن كجون لابكن لباتن اتضابو دو كان قيمة ماركت فاليو ماركي انفرينو هاتا وحمرا سديت مليون او يورا إلا بقول مليون أو يورا أيوة دحيا حلكي سيورو جانا مركيا في ناشونال تيم أهان وعو يا رصيد أوفيشال كي ديوان قشن طبعا أفرتني أفر كل نوع يا يوروغواي وهو الشبك الجارسية أفر جول يو الشبك الجارسية لغاسو بلا لحد سبتمبر لابو كنت وانا تدبا إلا إيمينك أيو كتير سيا مركا أركتي دينا كديبت برنامج كانو سيجارة فاكس كوسار نفادي فالفردي ووقت في عام كجرو إن عك العوانة ذكر السوق عادن كأنه حقيب كم عن تظهر برنامج كان ورجيس ده عن كسوق عادن معن تناك إنه شجع مستقبل كدقاي راشفورد السجن أجو أنك جاردون كار إنت أن لصم يا قندراس كوردين لكن لبدا عيارته كل يوم أكيد سده هات أنت فاصل لرا دم كهل إنه أو الشبكة ده مانجستر إيفن نيوز إدعى عصو تناك وحش شجع لوك شو يو سده كلا فريد يديك دالوت يلا بدن كده وجن شنتن عيارته إن جو أنك قدم بأسيو ولندن هدي قندراس كودين لوس ميناي يهدي لسك في الصحيح معاني كان معمول كمانشستر وحوش شيء كل يمركو أسيج دب عن سي جو أهيد كأدن عيارته لس وكيل الله فري سكره أما شخصيات كمثلًا لله فري سنايو معاني كان وحول سيسن كوديري هاي حل عرات كان وحول دب عن وحاء وبان عياران كسكارين تسن وقاته سادر تمرك وحول تنك شنتن عيارته وأن أوجي قندراس ده جو جبين يهين أما إيدو يهين وحول دب عن كل يجو أن وحاء كجاري كره مركي aan dareemo inay kooxd caawinayaan boqolkii boqolna diyaar u yihiin kooxda Manchester United inay ugaar baxaan sida muuqata qiyaasta xilli hore waxay leedahay shabakada Manchester Evening News waxay u badan tahay Janaayo markii la gaaro in tanagu dhigi doono hebel iyo hebel qandaraas laga safay u qalmaan hebel iyo hebelna iska fasaxo marka macallinka authority ama maamulka Manchester United toos u la wareegay wuxuuna doonayaa go'aan kasta tilaabo kasta la qaaday in asaga dhankiisa ay ka socoto ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool oo qadax baadiga ugu jirta markaan waxay doontaan ciyaaranka lagu magacaabo Stevenas Labotka oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Napoli ciyaarankan laba sano dabcan ayuu Napoli ka tirsan yahay soo kalena qandaraas ku jira kooxda Azzurri wuxuu ku eegay June 2025 Slovakiyankan tartan culus ahaatan xilli ciyaaradkan maadaama ciyaartoyda markii la fiirsho Spalletti uu ka doorbiday ee aad iyo aad kaga bandhig fiican yihiin iyo waxay isku qabteen kooxda Napoli qandaraas ku dhin uu diiday maadaama heshiiskiisa laba sano ka harsan tahay mushaar far badan uu dalbanayo saa dartay shabakada caanka tuut markaata web ee Liverpool ee koo waxay daabacayaan club oo qadax u baahan in Janaayo isku daydana soo qaadasho labodka kaas oo Liverpool aaminsantay ugu badnaan 22 milyan ilaa 30 milyan oo euro inay ku heli karaan bidaana barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka kubadda cagta ku wada wixii saab badan intaas aan ku soo idleenina fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar waa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.